xilligaas Cilmi Roble oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada lagana soo doorto gobolka Saaxil oo telefishanka Star kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu raali gelinayay garowshiye ka bixiyay hadallo dhawaa ka soo yeedhay kuwaasi waa ay dhibsadeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliland waxaanu xilligaa ku sheegay in hadalladaasi uu hore u jeediyay oo hadda raali gelin buuxda ka bixinayo waxaana ka mid ahaa hadalladii xilligaanka waxa maanta igu kalifay hadalka maanta arriyaro iga dhacay oo hore ayaan doonayaa inaan jawaab wacan ka siiyo haddii la yidhi shacabka reer Soomaaliland waxaa jirtay maalin dhowaan halka ka hadlay aan dee warbaahinta ka hadlay oo aan arrimaha ka hadlayay iskuulka aanu wadnay dee farsamada gacanta waxaa runtii hadal ayaa jiray oo dee igaga dhacay runtii jaamaca Umar waxaan halka ka cadeynayaa ka sheegaya odayga ayaa adeerkee jaamaca Umar hadalkii aan ka idhi warbaahintii hore uu ka tirsaday qadafka runtii rag badan oo odayaal inay igala hadleen arrintaa waxaan ka bixinayaa xaal iyo aboolajan ka bixinayaa xaal iyo aboolajan ka bixinayaa mar hadduu dee nin ganacsada ahaa mar haddaanu siyaasi ahayn mar haddaanu dee sallac leh inaan dee ganacsatada had iyo jeeraalle waa laga dhowraa warbaahinta arrintaa runtii aad iyo aad baan uga xumahay oo iga dhacay hadalkaasu si kastaba ahaatee apology iyo xaal baan arrintaa ka bixinaya guud ahaan hadday saameyn ku yeelatay hadalkaygaasu shirkadda Omar Company iyo hadday deegaankii reer Gabeley saameyn ku yeelatayba iyo hadday shaqsi ahaan jaamac dhaawacdayba intaba xaal iyo aboolajan ka bixinaya maxamed cumar daareq star tv hargeysa